kulan wanaagsan mar kale ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa qabsaday tuulooyin ku yaala miyiga gobolka Bay. Warbixintan waxaa inoo soo diray Xuseen Cali Geese. Waxay la wareegeen ciidamada dowladda deegaano hor leh oo ka tirsan degmada Buurhakaba ee ka tirsan gobolka Bay. Xaaladda aad ay u adag tahay, ciidamadu way isdifaacayaan. Daqiiqado kadib, ciidamadu waxay la wareegeen saddex tuulo. Dadka deegaanka qaar waxay isaga baxeen guryahooda. Daawad yaal, sidaad arkaysaan waxaan hadda tagnay mid ka mid ah tuulooyinka ku yaala degmada Buurhakaba ee ka tirsan gobolka Bay. Waxaa ila socda guddoomiyaha amniga, taliyaha nabadsugidda iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee doonaya inay howlgalladan ay ka qabsadaan deegaano hor leh. Howlgalka marka uu soo idlaaday kadib, waxaa saxaafadda la hadlay taliyaha ciidamada nabadsugidda ee degmada Buurhakaba Xuseen Dhuubo Maxamed. Daraad may baa ku dhumaleysan wadadii oo dhahaysay bay dhaw iyo inta doonayna dhatiyo eeda lan ka dhawi hadana marlamaad maxay ku dhumaleysan wadadii oo buur iyo inay jamaad la hadan dhahday tuulooyin badan ha galeen qodowni ballun dhatay hadii la kroog may marayne mar todob qof gudilni in kiyana tumi far qof marayn oo tuulooyinka ha ku dhumaleysan degmooyinka gobolka Bay hoos kood degmada an ka shaqo badan degmada Buurhakaba waa walaa tabaran la dagaalamaan wayba kala ku osada masuuliyiinta meel kasta roogd inii walbadan u baahna rasaastaan baahna gaadiidka aan baahna ayaa al shabaab inii un gacanta ka dhigno meel almeeli roogd in kaseen horojtaan taas alna gudoomiy ku xigeenka degmada Buurhakaba dhanka amniga iyo siyaasada Abdi Boole Ibrahim ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan. Mayba kuma dhe si kasta macnaheeyani nawa qawaarijinta wayba zakowaadka aruuriyaan oo tuuliyalka oo sida la araw macnaha meel nin ka sheegay geeg iyo ambani meel fuudora la araw iyo meel idaalow iyo idaada la araw dhahayaan. Dhulka sa geeg hamarni kan isan arayaan biladka tuuladan taa mayba la aray idaada wala aray. Tankalana ka higdan meel aray idaalo tankala oo hata macnaa isan argahay tan oo masajid munaarada uu weyn ka yaalan way la aray fudoor naman macnaa yani oo basaasiyal ay ku qabani namanka kala hooba muuqalkaan argeen meel dhan karoreen way keenay in sheegay basaasintan argaasan waan hasiinba nagadoon waan iyago macnaa yani habsaysan daraad oo howlgalka fulinayna way baa qabana inta ka yahay qabani waan gobolka Bay dhaw yahay gudbiini lanke la raw xasan eelay waayo degmada eeda macnaheena waa heshaan aan safayni hadda meel mayba roonaki kala hadalay 30 km ah degmada Buurhakaba injirta iyo keen roogna ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa dadaalo ugu jira sidii ay ula wareegi lahaayeen deegaano cusub Xuseen Cali Geese RTN degmada Buurhakaba